بدلك قوعنا بدلك قامدنا إنغو إسكتو بنيو تبع والد كينيو دقدا ربي بالها دمشاد يا عير دمشاد. Waa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa oo galabtan quruxda badan u soo dalxiis iyo damaashaa tagay duleedka magaalada oo ah meel jawigeedu aad u macaan yahay kuna haboon in waqti lagu qaato. Waana duma deeqdo dadkii bay coloobeende duca iyo quran bay wadaadadii ku daaleende. Goobtu waa wadada Bali Gubadle, xilliguna waa barwaaqo ay xareeddu dhulka waran tahay. Geela oo meel sare kaga jira nolosha Soomaalida ayaa sidoo kale halkan ku xareysan, kaas oo dalxiisayaashu ay soo booqdaan una caano doontaan. Qaar ka mid ah dalxiisayaasha ayaa goobtan ku soo bandhigay heese aan muusig lahayn oo aad u macaan badan. Orad kogu dogalay, annaynan dilanahay, taqarradi chayil qaba, dirka masarno, dushayda waad karagta, shumbiryo hoow dunida idil, meshi adon taba, adiga utulo, damashad kuwa damara, dalfogaanan gaadahayn degdegada ku tegi kara hadan dahal socodo waligaad kaamini abidka hayga degin ku dagaalimay wax baan ku dirsanayaa warqadan taboolane dusha sawir ku kagayaal dawadii qalbiga degdegiga gaadhsi adu kugu danseego dumar kalana inankii qalbigii suutiidyo caashaqina wow degdeg ahahaha waana duma deeqdo dadkii bay coloobeende duca iyo quran bay wadaadadii ku daaleende hadoo iminka duulo daadihii iyo mooye tawakkalina loowaadhe ahahaha anna toqon la caashaqay deeqay ha noqono usoo dabacdhe inankii. Muddadii aan ku sugnayn goobtan dalxiiska ku wacan, waxaan sidoo kale la kulannay dhalinyaro ka tirsan kooxda Balwa Somali Films oo caan ka ah magaalada Hargeysa, kuwaas oo waqtigooda halkan ku qaadanaya. Hargeysa iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto, xilliyada roobka waxay dhalinyaradu inta badan u dalxiisaan meelaha baadiyaha ah, kuwaas oo runtii ku habboon in jawi lagu qaato. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.